ninkii sidaan u galay cunugeega sida magaf camal u garaacay bila ninkaasna waxaan rajaynayaa adduunka korkiisa inuu inqaab ku tuso aabba ma oran kara in wiilkayga meesha hadduu kusii juri lahay muxuu noqon lahay waa haysta abaay wiilkayga hadde ma fiicnaanayo cashcuud abaay waa ku salaamay maya su-aashaas aa idii weydiinayo is ogtiis su-aashaas abaa maxaa ebow dada daawinos cunuga muxuu samayn lahaa war cunug habeenkii silsilad iyo maalin ku jiifanaya labada uu xiran tahay saas ugu xiran oo musqushibigu aada dhahaayo oo ku jiifanaya asoo u xiran tahay silsiladda oo ku soo kacay korkiisana sidaan loo galay ma dadu u naxariisan lahay su-aashaasaa idin weydiinaya su-aashaasaa idin weydiinaya soomaaliya su-aashaasaa idin weydiinaya cunug sidaa loo galay oo habeenkii sida silsilad ku jiifanaya muxuu samayn lahay xalaabo noqon lahaa wax boo dili lahaa wax boo toogan lahaa wax boo adduunku boo saas u qasi lahaa meeshaasna waxaa loogu talagalay ilmaha meeshaas dhigta in maskaxda laga abyuuso oo laga dhigi khamarji oo dilaa oo yacni waxba ka nixin haddaa idiin sheegaya kuleejkaas suuq xoolaha ku yaalo inaad dilaa laga dhigo oo wax dilo oo waxyaa laga rabay ilaah baa iiga soo badbaadiyey wiilkayga alxamdulilaah hooyo kasto oo kuleesyada ilmaha u dhigtaan ilmihiina bliis ilmihiina dabagala ilmihiina korkooda ilaaliyo ilmihiina jirkooda ilaaliyo naxariis aabbaniman mousan kaa helin halka maroon ku muteesta aan ku imaadane ma ilmeyno yani maanta ma ooyno yani alxamdulilaah ilaah baa iga soo saaray waxaan soo muteystaybo adduunka xanuun wixiyaan soo arki kara waa soo arkay laki alxamdulilah waa kasoo gudbay tan laakiin midaa hilmaami doono ma aha mid aan hilmaami karana ma aha maamaysid anoo haysta hadda wiilkayga wiilkayga hadda waa kanaa ii qurux badan yahay asoo saanay waa aragteen soo maaha waxaa idii tusaayaa asoo qurux badan asoo qurux badan aad ii tusaa wiilkayga hadda siduu ooy ii yahay alxamdulilah ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay ma fahmaysaan waa kaasaa wiilkayga waa kaasaa maasha allah igu soo dacee insha allah bisadeeda ilaahay uu iisoo badbaadi waddankaas hal mar inaan ka baxo waa rajaynaya ilaahay inuu iga soo saaray alxamdulilah ilaahay wuxuu i keenay waddan nabad ah nadaamisa waddan nabaduu ilaahay i keenay oo aan ka shaqaysan karo oo maaragta biaya dariiq ilmehay noloshooda aan ku maarayn karo naagtii dhexda xiran lahayd ilmeheeda korsan lahayd oo maaragta isku filaansho gaar lahayd ilaahay inuu iga dhigi iisoo duceeyay idinkana ducaa idiga baahanaa igu garab istaaga insha allah ninkaasna waxaan rajaynayaa adduunka korkiisa inuu inqaab ku tuso aabba ma oran kara iyo ninkii ka dambeeyey ninkii sidaan u galay cunugeega sida magafa camal u garaacay bila ah xanlaabayaasha insha allah aadaa idin jeclahay dadkii laga beeray soo waa idiin soo qabanaa marka khalaas insha allah waa idiin soo qabanaa sabirka aabbaha ilmaha aabbahood inaad haddaad diidisa ku xaliso maraba inaad soo dhigi sabir maraba sabirkiisa iyo wejigiisa in aan arko inaad dad horkee soo makhluuqan inuu ka qarsoonaado oo ilaahay inqaabta hooska inqaaban rajaynaya taasfahmsid aroa fiicana alxamdulilah xaaldaadii mara aa fiicana xabiibta alxamdulilah oo inteeda dadka hadee shal ku raaxaysan jireen farxaddeeda ay ku murgaayaan ma fahmaysaa waa dhabaatay ohin laakiin niyaddaa ilaaha ku hurmeeya okay aaneba nin soomaali faa'iido malxaasidiina wada badan yihin wallaahi dad kalan dhibaato lagu geysanayaa xilligan sax kaligaana matiido hooye ilmaheeda lagu watayo madarase la geeyay kaliga ugu horreysid manatiin waxaan ka arag horta waxaan si hoosaan loo samayn karaa adigoo aanan maxkamad tegin markhaati furin caadi boolis in la wado madrasada la baaro
dembiyaal fara badan soo baxay kuwa hadda sheegaysa kuwa ka daran inay soo baxaan laga yaabaa صح marka kolay dhowr mar flow soo dhay flow bag soo dhay aan ku dhahay taasna kolay luuqa aan ka wada hadalno oo in la sameeyo aan ila wanaagsan waayo hooyooyin badan waxa laga yaabaa sidaadoo kale aanan arrintaas la soconin marka in la in baasha sidaas loo xaliyo oo caadi ayagoo aan ka warqabin ardayda lagu kortago baaritaan gooni la sameeyo macalinkii dadka mas-uulka ka ah iyo wixii meesha dhanka wada shaqeeyo in lasoo qabto waxaas iska dhaaf marka dadkan dadkan kale qabiil iyo wax jinay la ordayaan marka sidaada dhowr mara arkay adigoo dad ay qabiilku soo qorayaan laakiin aad diid saasa kaa raba iska diid qof qabiilkiisina sheegin asalaamu calaykum سفي عليكم السلام. عليكم السلام عليكم. آه فرقية. آه الأرض هذا مهلا هذا عالي وما يم يحرنا يقولك ما حس. قالك ويحرنا حلقة هذا شيء كيناي. ها. آه. هذا لا يسوق لك. يا دنا. المعاقة وحيالها خاطر. فرقتي خاط إن مدرسة ما قاعدين هالشيء. نن قف كلنا هاوشي قناعت عنق هذاك دشي سبونسرون ما هذا على يعني انت عارف كيف كلنا هذا دبل هذا عكا ريست عنق هذا اذا دبل سي بيرنا هاي نادر يالك اسيغ ابي ساوساس يلاقي مش هاي نادر والله بس الحمد لله إله أكو مهاتسن أذي عنقا فرحادا كنوشن إله إذن زيادي إلمها أقول أهلها أقول كوري بالله إذا ما أنت شوشل ميدي سوقش إلا ما أنت وانقول السعدة نلاش هذا أكو نوش إن نلاش هسوه مرتوح بدنا أقول حي متك قرحان وأكو رجينا قف بني آدن وحبها كثير إن شاء الله فرحتكم الله كوري هذا هو مهاتسن تحيبتي الله أكو شرفه الحمد لله والله يا عبد الله ان شاء الله ماما امين حبيبتي امين امين الله خير محايد الباي way adag tahay haddana way fududahay maalin fududaanaysa allah ay baa ma aha weel ma ora loo dhaay maroodi fantis lama cusle saas waa sidaam taasa beenin hadda waa laga fikiraa mustaqbal ma rabo ina dadna ka sii hadlo soo باي وكل سلام معايا السلام الله باي معانتي وعليكم السلام